Kubadda cagta waxa inta badan ciyaara ciyaartoy labada lugood ku dheela balse arintani waa mid ka duwan arrimahaas oo la yaab leh. Muuse Xasan Yuusuf waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, waana wiil naafa. Waxaan lugtiisa bidix waayay kadib xanuun asiibay xilli daadiisu ahayd 5 sano jir. Waxa uu haddana ciyaaraa kubadda cagta isagoo sita biraha dadka naafada ah ku socdaan. Muuse Xasan Yuusuf waxa uu bilaabay ciyaarista kubadda cagta horaantii sanadkii 2009kii isagoo u saftay kooxo badan oo kubadda cagta ah oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Hadda waxaan kula kulanay mid ka mid ah garoomada casriga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa. Xilligaasina waxa uu Muuse ku guda jiray si laban laabista xirfadiisa kubadeed. Muuse inta uu ku jiray dheelista kubadda cagta, caqabado intee leeg ayuu kala kulmaa dhalinyarada la ciyaaraysa? Waa run, caqabado weyn baan kala kulmaa. Wax walba baan kala kulmay, cayb baan kala kulmay. Haddana waan ku socodayeen inaan wax dhaliyeen oo isku dayeen inaan dhalin jiray. Inta ugu badan weerarka ugu fiican waa aniga waliba la xallaa. Muuse Xasan Yuusuf waxaan weydiiyey ciyaartoyga uu taageero inuu qaabkiisa u ciyaaro iyo heerka uu doonayo inuu ka gaaro ciyaarista kubadda cagta. Horta ciyaartoygan taageero isku bulsheysha ma noqonayno, waa Cristiano Ronaldo weeyaan. Kulli waan dadaalayaa heer fiican baan jecelay inaan ka gaadho, ilaa haddii aan noqdo nin weyn oo magaca loo kubadda cagta ku magaca waliba kulahayaan jecelay mar walba inaan noqdo. Muuse Xasan Yuusuf kooxda uu hadda u dheelo kubadda cagta kalsooni intee le'eg ayay ku qabtaa xirfadiisa kubadeed? Muuse horta waa laacibaad weyn. Marka xalka kooxdeeda alnahaayo la eego dhowr kooxood oo Muuse kooda tirsanayn, horta walaal intan koobo soo qaadanay ninkan aad baan ugu tirsanahay Muuse. Ciyaartoy la mid ah intan waxaan ku yidhi 9 nagu ciyaarayay Muuse kale Manuel Burn ahaantii. Ninkan Muusena san haysanayba ma horta wax kubaddana waa shay kalsooniya. Kalsooni baan ku ciyaarayay. Taba fudaysana waa horta kalsoonida iyo dhiirigelinta asxaabtiisa la socda. waxay jiruus cabdillaahi ismaaciil beershiya iyo injineer nagiib siciid cismaan telefishanka caalamiga ah ee universal hargeysa.